halkan waa jeeralka xulashada wararka saaxiibeel u dirgiray ina dabatan wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka tiisa kale qodobada wararka ugu waaweyn waxa kamida xubno ka kala socda dawladda federaalka Soomaaliya ee madasha xisbiyada qaran oo xalay ku kulmay magaalada Muqdisho iyo shir weyn bari la filayay Muqdisho ka dhaco daawad ka dhana taliyaha booliska Soomaaliya marka la gaarsiiyay wasiirka amniga ee Soomaaliya warbixin gareen ka gaaya daawadaasi booliska Soomaalilandna waxay la wareegeen xarumaha ugu muhiimsanaa ee xisbiga wadan ee magaalooyinka Berbera iyo Ciiragaab iyo barnaamijyo xoogan oo wali Hargeysa ka soconaya Al-Shabaab waxay war cusub ka soo saareen dilka taliyaha Sirdoonka ee Puntland kaas lagu dilay qoyga magaalada Galkacyo gudoomiyaha degmada Diinsar oo ugu dambeyn isku soo dhiibay ciidanka dawladda waxa kala warbixin kaga ayaa maxaa si kala fugeynaya dawladda federaalka ee maamul goboleedyada Umar Firishin wuxuu iska wareejiyay ciidanka ilaalada gaarka waa ha qodobadaas ku bakalaya saaxiibada wararkeena maanta aad ku daawo doontaan kamidna qosaaxiibada ku xiran channelkeena subscribe dhig gambaraalkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinada iyo liba sheekooyinka xiisaha badan ee halkan aan soo gelino warbixinta ugu horeysa ee warkeena hadii aan ka hormarno xubno ka kala socda dawladda federaalka Soomaaliya iyo liba madasha xisbiyada qaran ayaa xalay ku kulmay magaalada caasimadda Muqdisho kulan u dhaxiyay xubno ka kala socda madasha xisbiyada qaran iyo liba dawladda federaalka ayaa xalay ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ila xogaal ay channelkeena xulashada u xaqiijiyeen kulankan oo gogol xaar u ahaa kulan la filayay maalinta bari oo arbaca ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ay yeeshaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo liba hoggaamiyaha madasha xisbiyada Qaran Shariif Sheekh Axmed qaybnu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud sidaan xogta kulan waxa kulankan ka qayb galay xubno matalaya madasha oo hoggaaminaya Xiliban Axmed Macalin Fiqi xogayaha guud ee madasha xisbiyada Qaran iyo liba taliyaha hay'adda NISA Fahad Yasin Haji Daahir Fahad ayaa hore u bilaabay wada hadalada labada dhinac kadib markii dhamaadka todobaadkan kasoo gudbinay Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran kulankan ayaa waxa loo galay xiisadii dhawaan ka dhaxtaagnayd dawladda federaalka Soomaaliya Shariif taas oo xogeystay todobaadkii aan kasoo gudbinay kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya labada madaxweyne lagu xannibay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli ay ku soo jeedeen magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan waxa ugu weyn ee kulankan xalay looga hadlayay ayaa waxa kamid ah dejinta ajendaha kulanka madaxweyne Farmaajo iyo liba Shariif Sheekh Axmed ee yeelan doona maalinta bari ah arrimaha doorashooyinka ilaalinta sharciga khilaafka dawladda iyo maamul goboleedyada waana kuwa ugu muhiimsan hadda ila xogaal ay channelkeena waxa qeyjeen labada dhinac ayaa u muuqda kuwa isku dayaya inay abuuraan jabi xasiloon oo sababi kara isku soo dhawaashay waliba isfaham laga gaaraa dhanka doorashooyinka dejinta xiisadaha siyaasadeed ee ka dhalatay xayiraadii todobaad ka hor madaxda madasha xisbiyada qaran lagu soo rogay Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi waddanka Kenya waxa la filayaa isla maanta gelinka dambe inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo kulanka bari dhacaya ay wada qaadan doonaan hoggaamiyaasha madasha xisbiyada qaran iyo liba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wararka kale waxa ku jira qaybka daawad karana taliyaha booliska Soomaaliya waxa la gaarsiiyay wasiirka amniga ee Soomaaliya wasiirka amniga ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaal ayaa qaabilay xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee Soomaaliya kuwaas oo daawad ka waday taliyaha booliska Soomaaliya Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijir ninka la yiraahdo xildhibaanadan oo badan kuwa aan ka soo jeeda ama ku jira xisbiyada mucaaradka oo dhowr xaba waa dhowr xildhibaan ka kooban ayaa tagay xafiiska ayaguna u gudbiyay daawada wasiirka xildhibaanadan ayaa u badan kuwa dhowr jeer hore tagay xafiiska taliyaha ciidanka booliska isla markaana waayay si loo sharciyeeyo ciidamo ilaala ay qaateen sida wasiirka amniga ay u gudbiyeen xogtan xildhibaanadan ka tirsan golaha shacabka ayaa channelkeena xulashada waxay u sheegeen in wasiirka ay u geeyeen cadeymo muujinaya xadgudubka uu taliyaha u geystay qaar ka mid ah xildhibaanada inaysan ahayn ciidan waa in uu ka biyadiideen ciidanka ilaalinaya in loo habeeyo oo laga dhigo ciidanka booliiska lana diiwaan geliyo wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaal ayaa xildhibaanada u sheegay inuu la kulmi doono taliyaha isla markaana la xallin doono tabashada xildhibaanada si loo si u helaan ciidan ilaala oo ka tirsan booliiska xubnahan ayaa wasiirka u sheegay hadii aan si degdeg ah wax looga qaban tabashada wasiirka iyo taliyaha bay u gudbin ay ka gudbin doonaan mooshin ay u diyaariyeen hoggaanka baarlamaankana loo gudbin doono xildhibaan Cabdi Fataax Ismaaciil Daahir iyo liba xubnaha iyo xildhibaano kale ayaa dhawaan warbaahinta ka soo muuqday kuwaas oo ku eedeenaya jirdilo iyo liba tacadiyo xoogan inuu sabab u ahaa taliyaha booliska u geystay Jeneraal Cabdi Xasan daawadaas lama oga halka ay saldhigan doonto
Soomaali halka dadan eegno wali halkaas waxa ka soo caraya banaan baxay rabshado wata maanta marka la banaan baxay halkaas ka soo caraya booliska guud ahaan boo xil la wareegeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee xisbiga wadani ee ku yaala magaalooyinka Berbera iyo Ciirgaabo ciidamada booliska Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in saakiil la wareegay laba xarumood oo kuwa ugu muhiimsan xisbiga mucaaradka ee wadani ay ku lahayeen gudaha magaalooyinka Berbera iyo waliba Ciirgaabo ee maamulkaasi Soomaaliland labadan xarun ayaa waxaa lagu arkay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa booliska oo reernimadii hore ee saakiil la soo dhigay wadooyinka magaalada ayayna ciidamada guud ahaan bay xireen wararku waxay sheegeen amarka lagu la wareegay xarumaan uu bixiyay taliyaha booliska Soomaaliya oo taliyaha booliska Soomaaliland Maxamed Aadan Saqid kaasoo sheegay in xukuumadu ay qaadato tallaabooyin ka dhan ah xubnaha mucaaradka xaaladda ayaa haddana mid ka cabsan iyadoo wali laga cabsii qaba in marka la isku dhacaan taageerayaasha xisbiga iyo booliska maadaama saaki marka la banaabaxay waaweyn magaalada ay ka soconayaan ciidamada booliska ayaa la wareegay xarumaha xisbiga ee ku yaala magaalooyinka Ciirgaabo iyo Berbera xisadda ay u dhaxeysa labada dhinac ayaa si xoogaysatay taas oo sabab u noqotay muranka labada dhinac ka jira gudiyo la sameeyeen waa la isku mari waayay shalay ahayd markii rabshado xoogan ay ka dhaceen xarunta dhexe xisbiga wadani ku taala magaalada Hargeysa kadib markii xoogaga taageerayaasha xisbigaasi halka isku soo banaanbaxeen ciidanka booliisku ay bilaabeen rasaas lagu kala eryayo dadka banaanbaxa dhigay waxana sababta hadda keentay in marka la ciidanka booliisku ay la wareegan xarumo kale oo muhiim ah oo ku yaala magaalada wali warkan ayaa daawaneysan qodob kale oo muhiim ah ayaa inoo soo socda Al-Shabaabna waxa ay warka soo saareen dilka talihii sirdoonka Puntland kaasoo lagu dilay qoyga magaalada Galkacyo. Kooxda Al-Shabaab waxa sheegtay mas'uuliyadda dilka talihii sirdoonka Puntland gobolka Mudug Haashi Cilmi Geel kaasoo xalifidkii hore lagu dilay qoyga magaalada Galkacyo xarunta gobolkaasi. Warka soo baxay Al-Shabaab waxa lagu sheegay in howlgalka qorsheysnaa ay fuliyeen dagaalyahanno ka tirsan kuwooda Al-Shabaab oo khaariji dilka taliyahaasi mujahidiinta ayaa howlgalkan ka sameeyay qoyga magaalada Galkacyo waxay ku qareejeen Haashi Cilmi Geele oo ahaa madaxii shahaadada dirirka Puntland ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee wararkooda ku faafiyeen kooxda Al-Shabaab sidoo kale warkan waxaa lagu sheegay in kooxdu ay fulisay dilka si ay kaga nabad galaan sida qoraalka lagu xusay dadka ku nool magaalada taliyaha ayaa sheegay in la dilay waa taliyaha la dilay xiliga ku sugnay meel aan saas kaga fogeyn gurigiisa oo ku yaala waqooyiga magaalada Galkacyo goob joogyaal ayaa jeneraalkeena xulashada waxa qeejin xiliga la dilay marxuumka oo isku daarinaya inuu aado masaajid u dhow goobtaas si uu u soo dugto salaadda cisha hasayshe dableedan hubaysan ayaa dhawr rasaas qaybta sare jirka kala dhacay Diinsoor xageeda gobolka Bayna hadii aan eegnaa gudoomiyaha degmadaasi Diinsoor ayaa ugu dambeyn soo dhiibay ciidanka dawladda ayuu isku soo dhiibay gudoomiyaha hore ee degmada Diinsoor Ibrahim Maxamed Nuur Shikshigo ayaa lagu soo waramay inuu isku soo dhiibay ciidanka dawladda ee iyo waliba kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan halkaas kadib markii shalay dagaalyahanka ka tirsan halka ay waa ciidamada daraawishta ee Koonfur Galbeed iyo kuwa Ethiopia ay weeraray ku qaadeen guriga ka degana degmada Diinsoor kadib markii uu diiday in xilka uu wareejiyo warka waxaa lagu sheegay in xal laga gaaray khilaafka dhinaca maamulka ay ka tagnaa degmadaasi dadaalo dheer ay sameeyeen iyo wax garad halkaas lagu qanciyay ugu dambeyn gudoomiyaha Shikshigo in uu xilka wareejiyo gudoomiyaha ay ciidamada u wata ayaa isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed ayagoo ugu dambeyn aqbalay inuu xilka wareejiyo gudoomiyaha kuna wareejiyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xisadan ayaa sababtay dagaal shalay ka dhacay Diinsoor kaas oo ku dhintay 7 qof oo qayb ka ah askar ka tirsan dawladda iyo waliba shaba waa dad shacab ah xaalad ayaa saaki mid degan waxana la filayaa in saacadaha soo socda la qabto munaasabad xil wareejin ah oo Masar Shikshigo xilka ku wareejiyo maalmihii soo dhaafay Diinsoor waxa ka jira xaalada kacsanaan ah oo u dhixiyay gudoomiyaha diiday in xilka uu wareejiyo iyo waliba maamulka Koonfur Galbeed oo ayna qaab awooda u adeegsanay xil wareejinta arintan qabaha dambe ee wararkeenayaan soo gaarnay xali 2 warbixinada ugu dambeeyay wararkeenayaan eegi doonaa
maxaa sii kala fogeynaya dawladda federaalka iyo liba qaar ka mid ah maamul goboleedyada waxaa sii kordhaya walwalka iyo liba xal aan wali laga gaarin khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo liba dawladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada caasimadda Muqdisho dhowr isku day oo la sameeyay laguna doonayo in la isku soo dhabeeyo dawladda federaalka maamul goboleedyada ayaa fashilmay waxaana hadda dawlad goboleedyada khilaafka adag kala dhexeeya dawladda federaalka ka mid ah maamulka Puntland iyo Jubaland waa labada maamul ee markan khilaaf xoogan uu kala dhaxay dawladda hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame oo la wadiyay su'aal ku saabsanad halka uu salka ku hayay khilaaf ku dhaxay maamul goboleedyada iyo dawladda ayaa sidan ku jawaabay madaxweynaha iyo waliba ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha nabsugada waxay aaminsan yihiin nidaamka federaalka inuu ku habboon yahay dawladda dhexe oo rabta in awood ay ku muqayniso maamul goboleedyada taana ah mid aan soconin ayuu yiri waxa uu sheegay dawlad goboleedyada ay yihiin xubin ka mid ah qayb ka mid ah dawladda federaalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakur ayaa sheegay inaysan xumaan madaxda dawladda federaalka qaarkood laakiin uu xun yahay fikirka iyo habka guracan ay u wajahayeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo bulshada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadda kor waxa uu sheegay in maamul goboleedyada hadii khilaaf kala dhaxayo ay qatar tahay maadaama ay u soo marayaan maamul dawladaha dariska hadalkan uu jeediyay Cabdiraxmaan Cabdi Shakur mar uu wareysay CNN TV ga Universal waxa uu sidoo kale kaga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira asagoo sheegay in muhiim ay tahay in dawladda federaalka Soomaaliya wada shaqeyn iyo macaamil buuxda ay la sameeyso maamul goboleedyada warbixinta ugu dambeysa warkeena Umar Maxamed Maxamuud Umar Finish gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu bilaabay qorsho iskaga wareejinaya ciidanka ilaaladiisa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Umar Maxamed Maxamuud Umar Finish ayaa bilaabay wareejinta ciidanka ilaaladiisa ee hubaysan asagoo sheegay in guud ahaan ciidankan iska wareejinayo Umar Finish ayaa talaabadan uu qaaday xagga amniga ah iyo liba cabsi soo foosaartay in la beegsado qarxiyo waxaana la sheegay ciidanka uu iska bedelay in ciidamo booliis ah laakiin markan uu ku beddelay ciidamo military ah oo xaqiijiya amnigiisa dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya gobolka Banaadir ayaa sidoo kale wax ka bedel lagu sameeyay qaarkoodna shaqada ayaa laga ruqsiyay sida ay la xogalahay xogtan la wadaageen Umar Finish ayaa qirtay hay'adaha amniga ee gacanta ku dhigan agaasimada macsana in asagoo isku qarxiyo sida shirqoolka lagu dilay gudoomiyaha ka hor yariiso dawladda federaalka ilaa hadda wali maysan keen cadeymin lagu qancin karo ku saabsan qaabka u dhacay dilka injineer yariiso aga waxaa san muuqanaysa in Umar Finish markan isbeddel ku sameeyay dhanka amnigiisa oo guud ahaan baa iska bedel ciidankii gaarka ilaalin jiray kuna bedel ciidamada military warbixintan ayaa ugu dambeysay gudaan wararkii maanta aad ka daawanaysay channelkan xulashada wararkan saaxiibeyl halka ayaan ku soo gabagabeynay warkan kan xiga daawad ilaa intaan ku kulmi doono nabadgelyo kulmi doono nabadgelyo kulmi